qaxootiga waa meel gaajo waayo oo wax laga bixinin, raashin si fiican looma baahay. Guryo oo buushis la dhisay iyo guryo dhooqoo dabar markay imaad kugu soo dumayaan iyo roob. Nolosha qaxootiga soo wax la cunay maaha, nolosha aad bay nooga xuntaa. Raggana shaqo ma haysto, oo nin intuu shaqaysto ama hay-adaha ka shaqaynayo oo ridaha joogo oo meel joogo oo hay-adaha ka shaqayn lama ah, oo hay-ad kama shaqayn. Duurkii dii la dhihi lahaa qoryo aan gadanno oo la shito, ma la soo guro, waa lagu diibi, waxa lagu noolaadaaba la leeyahay. Xagga haddaan u carari lahayn oon gadaal uga doomi lahayn, kuwi baa naga horreeya. Intana raashinka waynoo yareeyaan, xaaladda xerada nabadgelyada waa la baqaa. Eedoo weyn baa loo cabsoodaa. Habeenaha hore waxbaaba ka dhacay, dhegta waad ka maqasheen in dad la dhacay, dad la dilay, naaga la xoogay. Waxay cabsidii weli waa lagu jiraa. Gobolka hadduu dhaco lama sheekaysanaysa, ma arkaysid ooda oo lasoo jiidanaya. Qof walba gurigiisa isku ekaysiin. Aabahana aan shaqo haysanin, wuxuu ka shaqayn aan lahayn. Kareeta hadduu duurka uu kucoo qoryo uu doonto, lasoo dilahay, lasoo qaraacahay. Lix habeen bay naga soo dhaxday kareetadii, lix oo dad gacanta uu ku haystay oo duurka ahayd. Nakana asagaasaanu guri ka sugaynaa. Habeenka xalay ahaa dheri maana saaranin, dabka naga lama shidin. Saaka aniga oon quraacanin baa soo kacay. Waaba la waayay. Adi ilmahana waa sidaa. Abaarihii, horta aniga xoolo dhaqataan ahaa, abaarihii ayaa nagu bilowday. Sidii kor loogu socday xoolihii loo raadinhayay, caws meelay wax ka cunaan loola doonanhayay, biyo waa laga fogaaday. Xoolihiina cawskii waa waayeen, wax soo aroora la waayey, hantidii meeshay ku baaba'ay, wixii gacanta lagu hayay. Dadkii meeshubu qaarkii ku mushayba. Kadib wixii gaadiid male gacanta lasoo qabsaday, meesha biyo nagu dhowaayeen oo webiga ahaa ayaa laba habeen iyo laba maalmood loo socday, oo dadkii dhexdaba uu ku dhammaadayba. Webiga haddii la maaday biyihiisi la cabay, wax la cunaa la waayay, caloosha dadka la wada qabtay, meeshii dad badan baa ku baaba'ay. Tii ugu weyneyd ma ayar 7 sano ee nagu qabatay. Tii ugu weyneyd baa tan. Kow, neefki xun oo kuu soo haro oo caatadiisa aad qalan lahaydna balaaya kuhoos istaagto shabaab la dhaho. Tii aad qaalan lahayd waa lagaa wadan. Tii aad gadan lahayd waa lagaa wadan. Suuqa haddaad intaa soo xadda neefkaada aad soo eriyato, suuqa aad keenato oo adi suuqa keento, lakab lacagta baa lagaa qaadan. Haddana beertooyan oo muslimka oo dhulka aad beer ka falfalateede 10 koloor kaaga baxaan waa lagaa qaadan, oo anaa qaadan sakaam u bixin uli, adna waad baahantay. Ilmi way kugu ooyahay. Markiyadeedu waxay tahay inaan Soomaaliya u lahto hadday nabad ka dhacdo. Hadday nabad ka dhacinna, qaxootigan oo rafaadka ayaan iskaga noolanahay. Teedii meeshay ku dambeynayso lama ogeyn.